madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubnaha ka agdhow ee siyaasiyiinta ah ayaa si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo ay hayaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. inkastoo madaxweyne Farmaajo oo san si cad mowqifkiisa u cadeynin haddana dhinacyo kala duwan oo ka agdhow madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan xildhibaano iyo rag ay isku xisbi ahayeen iyo saaxiibo ayaa waxay noo xaqiijiyeen kulan dhacay in uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyay in laga soo horjeesto Axmed Madoobe oo aan la taageerin qaarkoodna durba waxay bilaabeen kulankaasi kadib inay baraha bulshada ku cadeeyaan mowqifkooda. madaxweyne Farmaajo waxa Axmed Madoobe ku tilmaamay nin xoog ku haysta dadka ku nool deegaanada Jubbaland, nin dawladnimada iyo hanaqaadka Soomaaliya aan rabin, midnimada Soomaaliya diidan, sidoo kalena lugaha uga dhagan dawladii timaadaba iyo madaxweynaha la doorto. wuxuu kaloo ku tilmaamay nin ku xiran dawladda shisheeye loona adeegsado burburinta iyo sidoo kale caqabad lagu noqdo dawladda iyo dalka Soomaaliya. hore ayay isu qabteen sanadkii 2019 haddana waa ninka kaliya ee mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kala aragti duwan siyaasadda Soomaaliya. haddana arintaas isku mowqif ay ka noqdeen oo si weyn uga soo horjeestay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland taasoo ku tilmaamay isku caanashubid. warkan waxaan loo xaqiijiyay dhinacyo kala duwan oo ka agdhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaarkoodna baraha bulshada ayay ku cadeeyeen mowqifkooda. waxaana kamid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna saaxiibadii hore ee madaxweyne Farmaajo haddana saaxiib la ah sarkaal hore oo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan waa Cabdullaahi Aadan Kulane, laakiin caan ku ah magaca la yiraahdo Kulanajiis. qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook maalin ka hor waxa uu ku yiri mowqifkayga ku aadan isku madax shubka Madoobe. qoraalka ayuu sidoo kale wuxuu ku yiri Madoobe reebkiisu waa aasaasidda Al-Shabaab, la dagaalanka xukuumadii kala duwanaa ee wadanka soo maray ka soo bilaabata madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo adeegida wadamo shisheeye 15 sano hoggaan xumo ah, kala qobqobid, dayicid, kala irdheyn bulsho oo reer Jubbaland ah iyo sidoo kale u loogidda Al-Shabaab dhulkii barwaaqada ahaa ee Jubbaland oo uu kumaha u dhigay si xeendaab ay uga dhigtaan. ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulane oo kale uu yiri waxaa la joogaa waqtigii loo midoobi lahaa si looga qabto dadka Jubbaland ee tabaalaysan. siyaasiyiinta maanta taageeraya ayuu biri qaniini doonaa sidii shalay looga bartay, ayuu sidoo kale ku yiri qoraalkiisa xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulanajiis oo kamid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowr jeer qoraale kala duwan ka soo qoray. inkasta oo Fahad sheegay inuu ka baxay nabad iyo nolol, haddana wali waxa lagu tiriyaa saaxiibada madaxweyne Farmaajo. isagana waxa uu Axmed Madoobe ku tilmaamay kansar siyaasadda Soomaaliya ku jiro, nin sidoo kalena dawladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliya diidan, cadowgana shisheeye basaas u ah. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu qoraal soo saaray ugu digay xubnaha hadda taageeraya Axmed Madoobe, waxa uu yiri ayaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynaya ayay taageereen Axmed Madoobe oo xoog ku haysta dhul iyo dad Soomaaliyeed afduubna ku haysta, isla ayaga ayuuna biri caqabad ku noqon kara haddii ay guuleystaan. arrintan waxa ay muujinaysaa heerka Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala joogaan. waa madaxweynihii waa siyaasigii ugu horeeyay ama madaxweyne hore oo ay Xasan Sheekh isku aragti ahayn siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin, haddana qodobkan ay isku aragti ka noqdeen. dadka yaqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin dawladnimada iyo sidoo kale dhismaha dalka Soomaaliya meel ka istaaga, inkastoo dhinacyo kalena eedan oo ka wajahayo oo ah muddadii uu xilka hayay oo 5 sano iyo xogaa ah in uu dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan magaciisa lagu geystay iyo awoodihiisa ama qalinkiisa. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka laga soo tago waxaa jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore iyo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah oo ayagana garab istaag u muujiyay. madaxweynaha Puntland ayaa kamid ah sidoo kale dadka garab istaag u muujiyay Axmed Maxamed Islaax Madoobe. xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorasho ay tahay Jubbaland iyo Puntland ayaa kamid ah dadka taageer, laakiin wali wuxuu la kulmayaa cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dhinaca dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. gaar ahaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dul dhigay waqtigiis iyo maskaxdiis si looga dulqaado Jubbaland oo uu sheegay inuu halis ku yahay Axmed Maxamed Islaax Madoobe. waxaana ka soo goostay ciidamo badan
oo hadda ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya welina gobolka waxa ka taagan xiisad xoog leh oo u dhaxaysa isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah waxay uga taagan tahay Jubbaland gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan magaalo loo yaqaan Ras Kamboni oo ay Jubbaland ciidamo ay geesaacadii la soo dhaafay deegaano ku dhow dowladdan ay hore kumanaan ciidankeeda ah ay diyaarad uga dajisay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda safarkiisa ugu dambeeyay waxa uu ku tagay waddanka Kenya magaalada Nairobi waxa uu la soo kulmay madax ka tirsan dowladda waddanka Kenya iyagoo ka wada hadlaya galka Jubbaland dadka oo la kulmay waxa kamid ah taliyaha nabad sugidda ee dowladda dalka Kenya taliyaha sirdoonka militariga waddankaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Kenya ka tirsan waxa kale oo la kulmay ganacsato siyaasiyiin iyo cuqaal reer Jubbaland ah oo Kenya ku nool Axmed Madoobe ay qaraabo yihiin dhammaanna waxay kala hadlayeen xaaladda Jubbaland warka ahliina wuxuu tilmaamayaa in kulakaasi natiijo aysan ka soo bixin oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meel adag iska taagay isagoo sheegay dowladdiisu inay qaadi doonto tallaabooyin Jubbaland looga badbaadinayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe gobolka Gedo ayaa kamid ah meelaha dhaqdhaqaaqa xoog leh ee ka jiraan Axmed Madoobe markan uma fiicna waayaha oo culays badan oo xoog leh ayuu la kulmayaa laakiin isagana ma aha nin yareysto waa nin muddadii uu halkaasi joogaba dagaal u joog ah mar ay qabtaan dowladda federaalka mar gobolka Gedo dadka degan ay qabtaan mar reer Kismaayo beela kamid ah ee dagaalameen iyo sidoo kale waqtiyo kale oo la kulmaya cadaadis kale dowladda markan waxay leedahay waa in Axmed Madoobe oo Jubbaland ka baxaa waana markii ugu horeysay oo nin deegaankiisa ka soo jeeda oo xil sare ka haya dowladda Soomaaliya ay si dhab ah isu qabtaan ilaa heer inta la egna ay gaarto xiisada ka dhaxaysa ayaga labada nin galka Jubbaland hadda waxa gacanta ku haya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe qaraabo hoose ay yihiin aad u yaqaan Jubbaland oo xoogaal u ah sidoo kale waxa galkaasi gacanta ku haya General Khalid Cabdullaahi oo isagana kamid ah taliska xoogga dalka Soomaaliya si gaar ah taliyaha ciidanka dhulka waa taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland waana maskaxdii ka dambeysay badi qoritaanka iyo asaaska ciidamada Jubbaland hadda u shaqeeya waana ninka sababta u noqday in ciidamo badan oo Jubbaland ah ay dowladda ku soo biiraan sheekooyinkaas ayaa Jubbaland ka cusub wuxuu warar ku soo kordhana waxa kugu soo gudbi doonaa wararkeen ee barnaamijyada dambe haddii Allah uu dileedmo markaas Muqdisho maanta waxa ka dhacday dhacdo kale oo xanuun badan dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo u adeegaya magaaladan ayaa dhintay sheekadan ayaana ku eegaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhibaatada dadkaas soo gaartay meeshan waa meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir niman dhalinyaro ah oo ka tirsanaa shaqaalaha nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ku howlanaa inay qodaan oo ay qashin ka soo saaraan bulaacad ama biyo mareennada godka ama dhulka hoostiisa ah ayaa halkan waxa la leeyahay waa ku dhinteen ama waa ku neef qabadsoomeen wararka ugu badan waxay tilmaamayaan dadka inay dhinteen badbaadintoodii iyo samata bixintoodii ayaana halkan ka socda dadka qaar waxay leeyihiin 3 saacadood ka badan ayay ku jireen gurmudkii loo baahnaa ayayna waayeen halkaas ayayna ku dhinteen waxayna soo saarayeen qashin jawaano ah iyo baco oo biyaha la raaciyay oo xiray meelihii qashinka iyo biyaha intay qaadaan badda ku soo shubi lahaa si wadooyinka Muqdisho markii roobka ku doo biyaha meel maraan u helaan wadooyinka ay nadiif u noqdaan laba wiil oo dhalinyaro ah oo shaqaalaha gobolka qaybta nadaafadda kamid ah ayaa shaqadan qabanay oo ku howlana halkaas ayayna dadka dhibaato xoog leh ka soo gaartay ilaa waqtigan ku jiraan wararka qaarna waxay leeyihiin wadada ama godka ay qodayeen sun ayaaba lagu shubay oo waxaaba sabab u ah geeridu sunta halkaas lagu shubay ciidamo ku ammaanka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kamid ah iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka gobolka Banaadir ee loo yaqaan ciidanka ilaalada deegaanka ayaa halkan ku sugan dadweyne aad u badan ayaa halkaas ugu soo baxay waxaana dhaliyaan sidaan hore u sheegnay ku howlanaayeen qashin laga soo saarayo bulaacadaha wadooyinka Muqdisho mara gaar ahaan meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir banalada qayb kamid ah xaaladda sida ay tahay iyo sidoo kale gurmad hadda soconay gurmadkaas oo la warinay inuu yahay mid la soo daahay mudooyinkii la soo dhaafay maamulka gobolka Banaadir ayaa wada olole xoog leh oo lagu nadiifinayo bulaacadaha magaalada Muqdisho si biyaha iyo qashinka magaaladan ay helaan meel ay maraan iyo goob qabta gobolka Banaadir muddo ayaa lagu dhaliilay qashinka iyo bulaacadaha waxana laakiin hadda waqti xoog leh ayuu geliyay waxaana muuqata in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqaaliga gobolka ay naftoodii ku waayeen ama ay dhibaato ku hayso oo caafimaad darro iyo dhibaatooyin kale xoog leh kala kulmayaan shacabka Muqdisho waxa ayagana ay qayb weyn ka yihiin dhibaatada jirta oo wadooyinka inay biyo fariistaan ayaga ayaa qayb ka ah
qashinka ayay sababto ah jawaaninta ku soo shawaan waxay raaciyeen bulaacadii taasoo sababta in bulaacadu ay isxiraan maqaayadaha iyo hoteelada ayaa la mida iyo sidoo kale dadweynaha oo marka roob da'aba qashin tira badan biyaha soo raaciya taasoo sababta in meelihii biyaha ay mari lahaayeen ee go'aan magaaladiina ay noqoto magaalo nadaafad darro ah weli gobolka banaadir ma qaadin tallaabin arrintaas ka dhana laakiin waxa muuqanaysa hadda shaqadii gobolka uu waday oo dhalin sida ugu dhimanayaan in hadda wixii ka dambeeyay isla xisaabtan ilaalin doonto muuqaalkan si share gareeya si dadka Soomaaliyeed oo u gaaro halganka gobolka ka socda dhalinyarada Soomaaliyeedna dhibaatada gaarto ugu yaraan haday dhinteen dadkooda ay gurmad u helaan iyo garab istaag reer Muqdisho ay u qaataan go'aan ah qashinka bulaacada lagu shubay inay joojiyaan